golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida waxa ay kala laabteen golaha xukuumadda Puntland xilli ay kulan ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxa ka warramaya Maxamed Siciid. Golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyada maanta waxa ay kalsoonida kaga laabteen golaha wasiirada Puntland. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 17 mudan ee waxa mooshinka u codeeyay isla markaana ogolaaday in golaha wasiirada kalsoonida lagala laabto soo 47 mudane 9 mudane waa ka aamuseen 1 mudanena waa u diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay natiijada cod bixinta. Waa maasantiin sidaa waxa ku dhamaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67-aad tibaaxayay oo ahaa kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Sidaa waxaa ku cad in wasiirada hadda jira xasaaradii laga qaaday madaxweynahana aynu ka sugayno wasiiradu soo magacaabi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markii fadhigu soo dhammaaday waxaan golaha wakiilada Puntland xubno ka mida weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan kalsoonida kala laabashada xukuumadda Puntland. Waydiin salaam ayaa marka hore dhammaantii saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta baarlamaanku ay guteen waajibaad qaran oo ka saaran dalka iyo dadka kadib markii xukuumaddu uga fashilantay sugitaanka amniga ee waddanka. Ummaddii shacabka Puntland loogu dhiibeen iyagoo ay si gaar ah ugu takrifaleen amniga ay ku takrifaleen ciidankii Puntland la laayay cid ka jawaabaysa aan la arag. Madaxweynaha xukuumad noocay ugu baaqaysaa inuu soo dhiso? Waxaan ka sugeynaa xukuumad tayo leh oo lala xisaabtami karo oo si macno leh ugu shaqaysa bulshada. Tan baanu ka sugeynaa madaxweynaha inuu soo magacaabo. Dadkii maqnaa iska daayo kuwii la hayay baa amnigii faraha ka baxay. Shaqaalihii baa mushaar leh, ciidamadii baa mushaar leh, wadaagta galgala wixii ciidan lagu dilay. Golaha baarlamaanka xubnahan ka wareysanay waxaan weydiiyey su'aal dadku isweydiinayaan oo ah in xilligan mooshinka uu sababay arrimo dhaqaale. Waxaa maxaad u arki wada taladihiin xildhibaanuu lacag badanyahay, lacag waa la wada dhaliya, dilaha waa la qaadanaya oo cid diidaysa ma jirto kaodhe. Laakiin waxaa ka horeysa wax qabadka. Marka anagu in badan baa u dulqaadanaynay, anagu mas-uuliyiin ah xilli laga saarayay dalka iyo dadka oo sebriga ayaagasa saadlaba wax laga qabanaya suga samra wax la qabtay jirin wax si xumaaday mu jiray. Runtii ma jirto ajendahan. Ajenda ka duwan buu ahaa ajendihii DP Wall. Ajendihii DP Wallna baarlamaanku hor yaallaa, mana aha wax la isku fahmi waayey. Waa arrin muddo soo socotay oo laga fakarayay sanad iyo barka haray. Golaha wasiirada hadda jira wada shaqayntooda amniga dhaqaalahasay u maareeyeen. Waxaad ogtihiin golaha wasiiradu waa tiim shaqada dalku ay ka dhaxayso. Waxaad ogtihiin in badan oo ka mid ah shirarkii khamiislayaashu intii golahaanu jiray aysan aad u jirin active-na ahayn. Tan iyo markii la aasaasay Puntland waa markii u horreysay oo xukuumadda golaha wasiir golaha wasiirada Puntland si wadara baarlamaanku kalsoonida ugala laabto. Maxamed Siciid, SBC Garoowe.